الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أمد الصومالي الآن لما أنتود وحن كتع سيدين إياه وحين ما أنت كدعي ذلك الصومالي الآن وحن تعزي أدري إياه قويسسكي يقارن كما يأهل كي أي كدنتين تدكي ما أنت سيدان نصيب درخلاء ترى حمد قيب كم إذا سوى مال لك تريد أي تذكر أقول أنت وحنا لا يكره شيء يا أنت ضاو عنا إنه عافي ما تصير ما أنت ومدى سوى مال الآن وحي موجسي مد مدى إذا هي إن أي دل كذا هي قرن كذا هي علن كذا وأمة سنت هي دفاع عيسى دور الديسة هي نبت قليديس ولا يا مانتا واحد عي دمشو هي داوة هي خسران لا باهني دواتا دتك أمة سنة هي قايبة نجمدة أو أبرة يدي خسارها أو كو على ولدك oo ilaa hadda wada oo imikana ku taamaysa ayaa geysatay khasaaraha intaa leeg waxa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana masuuliyadda ay ka taagan tahay waxa ka mas-uula gudoomiyaha xisbiga wadari gudoomiyaha xiska xisbiga oo cid iyo gudoomiyihii hore ee xisbiga wadari su'aashu waxa weeye maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa lagay khasaaraha intaa lagu badgeliya muddo lix bilood ku dhow waxay caalamka iyo ummadda soomaaliyeedba ku ugu baaqayaan oo ku dhawaaqayaan inay abaabulayaan mudaaharaad salmiya waxay aada ugu dheganaayeen dastuurka noo ogol iyagoo xeerar kale iska dhatinaya in badan oo waxgarada iyo Soomaaliland dhammaanteed oo taageerayaashooda u badanna waxaanu isla ogol lahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta abaar leh bad xidhan leh dad badan oo inaga ka mid ah dalkeena caawa oo laga yaabo intooda badan iyo gurmado baahan abaar leh iyadoo intaas ina haysta waxaan hubaa xataa dadka u codaynaya wadaari ama u cid ee siyaasadan u raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn caqliga saliimkiina maanta inaanu arrintaa lix bilood kusoo dagaalano meesha ma qabanayn dowlad ahaan 11-ka waxay u qabsadeenna waxay ahayd waxay ogaayeen in wufud caalami oo badani maanta dalka ku soo eg tahay berberi halkanba marka odayaasha waxa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan soomaaliyeed way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad u arkeen taasina waa ra'yi qaldan waxaasna sidii ra'yadoo maanta waxaas dhaceen inay haddana maanta miidiyaha kale yihiin oo aanu sii wadanaa dagaalka joojin mayno waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummadii Soomaaliland maanta lixda goolba diideen inay usoo baxaan 159 dadkii inay diideen oy nabadii qaateen oy ganacsigooda xireen oy khasaare dhaqaale qaateen oo aan maanta ku shaqeyn iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Soomaaliland ee gobolada joogta mid walba qarannimada iyo midnimada ay muujiyeen iyagoo kala xisbiya ah oo mid walba qofka kale uu doonayo u doorto laakiin ina qaranka ilaalisay ummadda Soomaaliland oo ay ka galad weynaadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hogaamiyaan iyaga aada iyo aad ummadda ugu mahadnaqay walaalayaal maanta waxaa intana soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay 5 qof 3 Hargeysa ah iyo qof Hargeysa ku dhintay Ceregaabo iyo mid Burca dhaawacu waa badan yahay
kolley boqol waa ku dhow yahay ama uu ku dhow yahay inuu gaaro boqol. Waxa nasiib darraa dhaawaca boqolkiiba lixdan in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba ah. Waxaa la isweydiin karaa guddoomiyaha xisbi iyo guddoomiyaha hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhallinyaradii oo rasaas nool ku ridaaya oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo marka dhaa wadadaha la maro ee loo ogolaaday guriga xafiiskaagii ka mudaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weynihii soo galo oo uu qaranka khalkhal geliyo. Arrintaas waa su-aal taagan. Wixii arrin siyaasadeed iyo arrin tala ah caawa ma joogto. Halkan caawa waxaanu tacsi iyo cidda eedala inaan sheego waxa soo raaca nimanka oo kaaliyaal u ah nasiib darro rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyay inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareera ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qaswadaya kuna calooda una haysta inay tahay xisaanad u haystaan uma loo haysan maay tahay xisaanad. Waxaan caawa halkan u yimid oo micda tahay qaranka Soomaaliyeed inaan tacsiyadeeyo cidda eeddaas dushka saaran tahayna aan tilmaamo qarankan aan uga mahadnaqaa midnimadooda kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wadajir looga hortago fidnada iyo qaska. Waxaan intaa raacinaya aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaab la gashaba in aan u dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalehii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay waa markii u horreysay ee dowladda Soomaaliya 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaa la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, waddaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muuqa weyn, waayo uma muuqata taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Soomaaliyeed xisb kastoo yihiin waxa kow ah nabadda. Sidaa darteed mudaaharaad intaasaan iga fara waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waanan wax burburinayaa ninka mudaaharaad soo qaada. Ma aha dimuqraadiyad loogu gabar maayo, xorriyatul qowl loogu gabar maayo, labadaba isaga kusoo dhumanaya. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loo leeyahay dhaawacooda laga ilaaliya waa kowka oo qodob. Dadka ama miidiya ama golayaasha fidmadaa wadaana waa dembiilayaal labaad. Hay-adaha qaranka u xilsaaran sharciyadda laga marinay. Waana ka mariya. Iyo ummaddu inay sidii hore waday ay wado. Haddaan intaa kusoo dhaafano xorka hadalkeenna waxaan doonayaa inaan sharaxo maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani iyo guddoomiyaha haatan ku kalifaya inay fidmo iyo dagaal ugu soo badan mudaaharaad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Horta marka hore waxaan sharxayaa dimuqraadiyaddu waa tala wadaag. Qoladan dimuqraadiyadda aynu kala diinta nahay, kala dhaqanka nahay iyo innaga dimuqraadiyadeennu waa isku mid maaha. Dimuqraadiyadda innaga Islaamka haddaynu nahay dimuqraadiyaddeennu waa xadidan tahay. Waxa ka sarreeya innaga oonu aaminsannahay Ilaahay koonkan abuuray wixii uu reebay uu xaarantinimeeyey sidaa loo reebay. Dimuqraadiyaddu fasaxi mayso. Distoorkeennana
waxa ku taala oo ku xaradan oo qodobka ugu weyna wixii shariicada islaamka hor imanaya uu reebay. Shariicada islaamka hore waxaa kolka horeba baysa oo mabda koowaada marka ilaahay rumayntiisa rasuulkiisa laga reebo qofka bini aadmiga ah naftiisa la ammaan geliyo, xoolihiisa, sharaftiisa waa ku iyo cirdigiisa intabayna ka ammaan hela. Waxaana ka mas-uula kolba ciddii ummaddu u doorato inay taa fuliyaan. Diintu fidnada ayaa ka xoogama jiray dilka. Markaa horta aynu isla fahamno xorriyadda waa ilaah yarkee. Inaad qof kala caydo oo waxaan jirin iyo waxaan u geyn iyo waxaan sabno aad ku tiraahdo ood fagaaro walba isla taagtaana waa qadaf, waana kabaair dambiyada iyo ka mid ah dambiyada. Ragna waa ku faanaa maalin walba waa la soo taagay. Marka de sharaacadii ka hortimid, dastuurkeena way ka hortimid, xeerkeena way ka hortimid. Xaalada aynu soo marnay awgood ha laysu dulqaato, ha la adkaysto, waa dhab. Dulqaad weyn waa laysu yeeshaa. Laakiin qofka loo dulqaadanayaana waa inaanu u qaadan inuu xumaanta wado uu wax ku helaya ay noqoto. Sidaa darteed guddoomiyihii hore ee wadani iyo guddoomiyaha cid waa wadane maanta jooga maxaa ku kalifaya inay u bareeraan inay fidno iyo daharad wax ku doonaan 6 bilood u qaylinaya. 3 qodob ayaa arrintaa keenay. Mid waa talada guddoomiyihii hore oo aanka u gaaray muddo sanad ku dhow horteed talada u gaaray. Midna waa tacabkii guddoomiyaha iminka xilka haya. Midna waa caradii taageerayaashii xisbiga wadani. Maxaa dhacay? Guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani waxay ula ekaatay inuu guul ku gaarayo inuu xisbiga wadani ku wareejiyo inaan xisbiga wadani waxa ka dhisin tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga wadani aan maalin qura waxba ku tarin. Guddoomiyaha hadda jooga maxaa ka difaaya inuu saa yeelo? Guddoomiyaha hadda jooga waxau helay xisbi aanu ku tabcin oo heerdaamo mooye aanu maalinna wax xiilo siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbiga u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labada qodob waxa ka dhashay caradii taageerayaashii xisbigii wadani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geleen ku dhabar jabeen ee cod iyo xoolaba saa geliyeen iyo caqliba in had cad ay faran maran kasoo joogsadaan. Taasina waxay keentay inay caradii tala gaara iyo halkay doonaan inay la tagaan laga yaabo ay ka tashanayaan. 3 qodob waxaa cirro loo sawiray oo hurmooday. Haddaynu mudaaharaad wadno dowladaha iminka waa laga yaacaa siriraanku filim ka daawaday. Waxay la noqotay haddii buuq la aso inuu saa madaxa u gaarayo. Cabdo khalaf xisaab Somaliland waxa qura oo madaxnimo lagu noqon karaa kolka hore waa nabad iyo doorasho. Labadaa waxaan ahayn ninna hore uguma gaarin haddana ku gaari maayo.
waxaa koroon u sheegaya inay ugu filan tahay maanta cibrad qoladaas umadani jawaabtii ummaddu ay siisay 7 gobole loo siiyay inay ka ayeen mudaharaadaan jawaabtii dadku siiyey inay ku diideen mudaaharaad iyo fidmo iyo qalaaqal iyo dagaal cid waliba xataa kuwa u codinayay ay muujiyeen codka xaq baa doogu leeda haddaan kula ogolaana laakiin dagaal iyo fidmo geli mayn oo dadku ka magaalo kasoo joogsaday 1,500 haddaan intaa ka cabiro waxa waxa inoo keenay siyaasadda ay qorshaysteen ee ah doorasho iyada oo waqtigii madaxtooyadu sanadka hadhay dadka waxay ku jahwareen doorasha 13 November waa January hore bilaabay doorashada madaxweynaha qabashadeeda ayaa ka mas-uula maanta la qabanaya ayaa sharciyeeya doorashada madaxweynaha waxaa ka mas-uula marka hore madaxweynuhu inuu howlaheedii sharci iyo dhaqaale labadaba u diyaargaroobo oo uu dowladdu ay diyaariso layskuma diidana weli lama maqal madaxweynaha iyo dowladda oo bedelaya doorashadii lama qabanaayo waa la ogolyahay sharcigii tahay wii noo yaallo 13-ka ay sugayso fagaaro walbana waa laga sheegaa bal haddaba 13-13 iyagu xaggee ka soo galeen waxaa laga rabay xisbiga waddan inuu tabantaabiyo oo caawiyo inta kaga soo beeganta hirgelinta doorashada madaxweynaha oo maxaa kaga soo beeg sharciyadda baarlamaanka la maraya xubnahoodu inay u dhaganuulaadaan dadejiyaan ansixinta guddooyinka guddiyada ka qayb qaadanaya geedi socodka doorashooyinka oo ka mid tahay guddidii diiwaan gelinaysay ururada cusub mudday la hareen 4 bay soo daayeen 3 bay diideen xisbiyada mucaaradka maxay waqtiga u reebeen kuwa waxa u qarsoonayd oo sheegaynin inay ka warwar qabaan inay ku soo baxaan ururo ila 13 oo ka adkaada taa waaba la gartay hase yeeshee markii majoritiga dhaafay waa lagu qarciyo oo way howlgaleen mar qoran ma oo waxay leeyihiin door hal diiwaan geliya ururada siyaasiga waa hagaag haddii ururada siyaasiga la diiwaan geliyo oo caawa 15 talabadii hore ka gudboonay dhaqaale shube 14 ka bacdina tira soo bixi doonta tartanka gashaa iyo 3 xisbiya jira oo wadaa la hayo waxa uu qarsoon xisbiga wadaani iyo ucid oo aanay dadka u sheegayn ay dagaalka iyo fidmada u gelinayaan yayna la tartamina aan qas gelina ururada imika tartanka galaya oo sharciya oo weliba labada nin maanta isaga isku bedelay wadani ay markay xilka hayeen iyagu ahaayeen kuwii abaabulay ee saxeixay hawsha sharciga waxaa timid oo kaga soo beegantay guddigii doorashooyinka 7 xunood baa loo geeyey ayaa loo dhiibay bar bay soo daayey intay kalena way reebeen fasax 2 biloodna waa la galayo way ku beegeen haddana waxay leeyihin doorashaa dib u dhacaysa oo hay-addii doorashada geli lahayd ee qaban lahayd baa wadaga haystee yaad ugu cabanaysaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland xisbi kasta ku jira hawl kasta hay ninkaa doontaa jeclo oo dooro kaa doonta nabcaw ma macquul baa xisbiyada mucaaridka inay qaybtii kaga soo hakatay lugta jiyaan doorashada madaxweynaha dadkana ay ku dagaal geliyaan doorashada madaxweynaha oon dhoweynba hadday waqtigeeda timaado oo duruufaha qaar hadday kuwa yimaadaan oo su-aasha lama qaban karaya ay maqlaan dadka haba xanaaqeen oo hamu dahraaday laakiin oon jiriba maxaa dadka loo leynaya maxaa cidmada loo leynaya maxaa dadka loo burburinaya t
taasina waa qodob doorashada. Doorasho lugta ay jiideen, haddana dadka ay ku leerayaan. Hana la dhegaysto oo dalku ha la wada yeesho oo talaa laysa maqlo, waa guddoon. Diinta ayna faraysa, dhaqankeena ayna faraya, anigaa ogol. Maxaa mayd ugu dambeeyey kaa la siisido? Saddex cisho ka hor, afar cisho ka hor waxaanu u yeedhnay guddoomiyaasha labada xisbiga mucaaradka madaxdooda inaanu ka wada hadalno. Haddii aad ka qabsatay shir ee mudaharaad salmiya, aynu weydiina habkeebaa ugu nabad badanu ka wadashana. Uu cid waa yimid xisbiga wadan madaxdiisu waa diidan timaado. Dadkooduna waxaa lagu dayaa gelinayaa dhalinyaradooda dictator baana qabsaday, tala laynooma ogolaa, waa layna xumeeyey oo wax iska celin. Shirkiisaynu u qabsanaa mudaharaad aanu ka wada shaqeyno nabadgelyo umadeenaa ku dhibina way iman waayey. Labada isho, saddexda isho, guddoomiyihii hore, guddoomiyihii dambe, madaxdoodii waaweyne, guddoomiyaha cid baa anaa ka wakiila oo waan midaysan hado anay soo farteeno waxba ka fulinaayo dee nama qabato baya anigaa wax rumeynaya waay laba waxbay qabsadeen ku dhigay nabadgelyada waan waxba soo umeynmayno noosha astaya meel aan ku qabano iyo qaabka laba cishaana nala fadhiyo ninkaa guddoomiyaha cid wasaaradda shan wasiir baa la fadhiyey keligii mar walba darwaadi hortag baanka kaadi badan waa loo gobolbadiya. Dowladda dulqaad ha muujiso, wixii aynu ku heshiinay inoo dalab wax la yeelo waa laga yeelo. Waxaa lagu heshiiyey maadaama ay warqad soo wada qorteen oo aan cod saarin oo aan saxiya ah weydiinayaan codsi se sharci ugu dhigaayo oo ay ka bararsan yihiin oo shudmo wadaa. Waxaad ku qabataan isa soo bax xafiisyadiin horteeda taageerayaashiina kala hadla caalamkana u sheega waxaa laydku haya durbe mudaaharaad iyo isa soo bax dadkuna waa kala jaad. Mudaaharaad waa dad socda, laga yaaba inay qaar cadhaysan yihiin magaalo ciriiriya dhalinyaradooda baagabudaa soo dhexmarideeda la garan karo wax ka dhacay. Isa soo baxu waa taageerayaashii xisbiga oo xafiiskoodii tagado la wacyi gelinayo oo wixii ku soo kordhay iyo wixii dhibaato jiray iyo wixii warsan u sheegay. Saasaa lagu kartay. Waxay ku adkaysteen waxa la yidhi war aynu saan ugu diyaar garowno sabti ha noqoto qoladii wasiirada. Waxay ku adkaysteen ilaa looba ilo dadkii waa anaga kala daadanayo in badan baan abuuray maanta covid kana hor ogola. Markii la seegay wasiiradii waxay waay covid kana anaga ciidamada hor u diyaarayna wadadii oo maraya loo sheegay halkay ku qabanayaan baanu ka heshiinay xaruntooda in markay tegayaan iyo markay kasoo baxayaanba ay nabad soo baxaanba. Gobollada dhammaantood Hargeysa mooyaane iyo Ceergaba oo xoogay dheera ay shaqaykan cabarka oo si wacan baa la wadayaa. Saasaa la wadayaa. Way yimaadeen, way hadleen, way dhegeysteen. Burco shan iyo afar daqiiqo kabacdi markay dadka hoydeen ayaa dagaal cusub la soo kiciyo Hargeysa la isku haystaa ay ka kacay. Burcaywaana casi hore u seexateen dhimashiyo dhaawac baa ka dhacay. Dadka hadda bala soo abaabulay oo labada xisbi soo abaabulay Hargeysa halkii loo astaagay xaruntoodii ayuu dadki tagay. Waxay ku dadkii ku qasbeen in wadada laamid ee halbowlaha magaalada la gooyo. Ciidamadii waxay ku yidhaahdeen halkiina ku ekaada wadada halbowlaha ah ee dalka isku xidha haw soo dhawaarin ee baabuurtu sarka isku haysa iswada jiidka ayda kadii iyo dalka u kala shaqeynaysa waa la diiday. Shiid baa lagu bilaabay wadadii gaariyaa baabuur la sii diyaariyo ciid iyo dhagax iyo barista wadada lagu daadiyay.
ilaa 2 saacadood, ilaa duhur, ilaa 11 ilaa 12 barkii. Wado walba iska rogo qolo meel laga soo tuuro, iyo caruur iyo dhagax iyo ciid, wadadaasun in iloba loo kala jaro maanta ay kaga beegantay. Nasiib wanaag dadkii magaalada deganaa, xaafadaha deganaa, iyo ciidamada iskaashanaya way ka hortageen. Mar qura wada isma taagin, mar walba dad baa qaaday mutadawiciina iyo ciidamada qaarka. Dhagax, waraf, faas, bud, ciidan tiro badan, tiro badan baa waxaa lagu dhaawacay. Marka dambe ras nool baa lagu dhaawacay, ciidanka lagu soo riday. Doorashaa doonayaan ku helayaa sidaa caqliga ma gasho. Waxaan leedahay taageerayaasha wadari nabad ayuu baynu ku heli karnaa doorasho, si nabada inuu cadahayd ugula kala wareego xeelka ciddii korba loo doorta, qasi laguma gaarayo. Arrintaa aada iyo aada hal u dhigto madaxweyne ahaan iyo dowladana xil waxna saaran, ummaddaa maanta muujisay dareenkeeda nabadda doonaysa, ee shaqadeedii baynahaysay, ee khasaaraha dhaqaale gashay, ee dhaawacyadi wasaa ku qaadatay, ee dhammaan ka seexday ummaddaa dhan lix goolba. Mas-uuliyadana saaran waanu nabadooda ilaalino, wixii fidmoodana ka qabanno oo golaana mumayno. Ciddii ciidamada ka hor timaadaana waa fidmo wale oo talaabo sharci laga qaaday. Dhammaan ciidamada iyo dowladana waxaa farayaa inay si xooggan ummadda hantidooda iyo dadka u nabadgeliyaan oo ilaaliyaan si ay diintuna farayso. Mar labaad baan mahadnaqay ummadda oo dhan, mar labaad baan ka tacsiyeyna qoryo dadkii dhintay. Dhammaan aynu qarinimadeena ilaashanno, doorashadana inagoo nabad iyo miirqab ku socono aanu waa doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.